cabdi khasaare isagoo aan xirfad lahayn buu wuxuu rabaa inuu meesha ka qayliyo ku ooyo maanta dhan uu dhaho waxaan rabaa shaqo shaqo nadiifa khasaarayaashoo dhan si fikiraan wuxuu rabaa shaqo ofisa wuxuu rabaa shaqo suudkaygan oo kale la xidhanaya habarteed bay ka tahay weligaa ma arkaysid shaqooyinka hoosoo dhan soo qabaawow ku faraxsana u shaqadaada cid kastoo ku caynaysa ama cid kastoo kaasoo horjeeda waan kugu celinayaa cid kastoo ku caynaysa ama cid kastoo kaasoo horjeeda inaad tallaabo qaadid waxay ka xun yihiin inaad iyaga dhaafayso way arkaan guushaaday arkaan iyo xilligii aad horumarka samayn lahayd